السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. هلكنينا وتارتي في داوود كوسو دواده برنامج كيني وحويدينو قال كشغنا قضبدا وريه وعلى نديكاين عريدك وحو غدورو غرا جامعه غراد علي اوربانتي كدورانتي غورك او لا فودهيو يي اسغ او رحمه يري لو سو درو دكتور غابوس او سو جيديه بيلها خبر جلو اني دبعاد او تاهي تن وخ كلا ماريسا إن مراد أدولك عن لباح كسي في أي مسجد يدن قاقالي حسن قافادي أو كتوخي إنو أرورك كهماري دونو كرينتي لغلب حي أروركي رئيس رئيس الوزارة الصومالية أو قبي عمبو سهلة بهم بيه أوشا مجردين فاللاقة ديفانا أو لغو كتحوية هاي إيادقاء ليسكو قهر أي برهدار ساجي مدى مهو بيه تلادة دلك نيجر أو سوع اللي حكومة لحوسا كيمهي قبل كهاواي أو كدن بيه قبا يورقبو كيم جونون أو كغيرار أيا دون جيغانو نهي ويقدر تهدهوان نباده ده در اللانو نولان چريو دولان ويرر ورر كاسي ورر كالو ليرادا يان جاهينا ايكو سو دوادا برامش جينا قدوميها وروسيا سيدتك برواقو داكتر محمد عبدي كبوسي وهذا الوحيس كاد يي مدال ايكو سوغنايين قار كمي داور رضا ان ولي هانا قادين اي سياسة دا سوماري لان اما بتاقنا جامعة لغا افقو يي دقمدا قرادك يقوبل كزناك ايا كبوري يي بيروين تابر جالو ان ايكا غيب غاتان دبين تايا بغتين تاني من كفولي بورتك عن لباح وحوشيك اين بيشا حبر جالو لوغا باهان يي ني فرقليان اما اي قعميان سيدا يو بيقليهايين هلقا ايو ديمتاي يي هلقا سرتو كقلو سطاي وحو تباحي قدومية قبوسة إن بيش حبر جلو لغا فرديو إن يارين تاسي دبا قبتان إن تا آني فوغان أما آني شانشان كدعين أما با آني تيغين ميل آن هدو لغا سو دبالي كرين وحو شيغي قبوسة إن آني تلادو إمانين هدي آن لغرفينين أما لو قولين أما لو دجرين سيدو كرنا لو دحين وحو تلمابين بيش حبر جلائي تاي كوهو قد ويهاتن وحمارين كرا أما ليسو سو تاقي كرا أما لو سو هيمي كرا سيدو كرنا لغو سو هيران كرا dina akale dhaqtar maxamed abdi gaboos ayaa ka dhawaajiyay qolyaha wax dhaca ama wax boobaya sidoo kale gaadiidka hay'adaha magan gafacaya ama buuraha fuulaya iyo waliba duulka ku baaqaya isu soo baxa iyo cid la istaagtaaga aanay marnaba madaxweyne muuse biici abdi waxba yeeli doonin wuxuu bidiyay waxaas oo dhammi u ganta yeelanayaan dadka maxaasta wax magaraatada iyo meel fog magaadhada ay reer soomaaliland wuxuu sheegay inaanay madaxweyne biici waxba yeeli doonin ama aanay habeen hurdo ka kicinayn sidoo kalena aanay biitaayo iyo taana yeeli doonin buuro la fuulo tiiro iyo tuuro laysku soo taagtaago iyo weliba dhir laysku soo toosiyo wuxuu yidhi waxaa wacan inaynu runta isu sheegno islamarkaana aynu ku toosno dowga runta ay horteenna yaalla sidoo kalena aynaan ka gabargaarin arrimaha kama kacdada ah ee haatan ina dul hoganaya isaguna duqii hore ee degmada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad oo ka dib injaaqay ceelka burco ayaa sheegay in kuwa fuulay buurta gacanlibaaha yihiin dhosboqyo dhankagaale dhankaxeeye soo dhaamiye masdil qundul ragrif anawaykan iyo waxaan dhaamin wuxuu sheegay in waagii dagaalada laysku horaray ama laysgacan geliyey aan waxba lagu qaansan jirin kuwan hadda la baxay inay yihiin diracyo makacayaal ma soo jeestayaal lama dhaafaan ragga buuradkiisa iyo weliba geesayaasha migan wuxuu sheegay inay qolyahaasi yihiin kuwii dumarka la qici jiray ama la jaanqaadi jiray islamarkaana aan weligood looga aayin goobaha ay diridu ka jirto wuxuu sheegay inay hadda tahay wax aan la qaadan karin inay duulkii noqdaan rag balaayo ka hooyaalaysay dhanka kalena maxamed yuusuf cabdiraxmaan ayaa isu dalalay sidatan iyo xisbiyada u cidiya wadan isagoo qolyahaasi ku wargeliyay inaan buuq iyo balaayo la kiciyo lagu gaari doonin wambarka ugu sarreeya somalilan wuxuu sheegay inaan marnaba madaxweyne lagu noqon doonin qori la qaato fallaagooyin la sameeyo bulsho la dhaco dadweyne la boobo iyo weliba dhiig la daadiyo oo weliba door laysku moodo wuxuu tibaahay maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad inaanay habeen jirin duulka islaqaabkaas ayaa wax lagu hantaa wuxuu damuuriyeen haddii ay u cidiya wadani sidaas isleeyihiin ay yihiin dargu curgudaya iyaga oo weliba dayow iyo weliba dhama ku sugan weli halkaad nagala socotaan waa tr t v ee garaadka guud ee beelaha lubaantay garaad jaamac garaad cali garaad jaamac oo maanta ka dhurmaayay madal ilyartu isqabatay oo ay xilalka kula kala weegayeen laba guddi oo ka koobnaa 3-4 qof ayaa ka dhawaajiyay in looga soo gurmaday deegaamada jariiban caluula isku shuban benderbeyla benderkasim gardafuu xaafuun qow iyo buuraha qandala garaadka ayaan marnaba sheegin in wax gurmadihii uga tegay deegaamada beesha warsangeli gaar ahaana badhan dhahar buraan laasqoray xingalool damalo xarage shimbiraale ceelbu iyo weliba ceergaaba ama ceel daahir
arintaas ayaa ka caraysitay beelaha Wargangeliyo oo markii la arkaba ay iska bidayaan siyaasiinta iyo madax dhaqameedka beelaha dhulbaante. Waxaad hore u ogeydeen hadalkii uu jeediyay markii uu hilka iyo heeryada qubayay Cabdirisaaq Khaliifa Axmed Dowdar isla jeerkaas oo uu ka xaymarinayay gudoonka sare ee golaha wakiilada Soomaaliland kaasoo uu ku carabaabay warbaahintii ka qayb qaadatay halganka beelaha dhulbaante kuwaas uu ka soo qaatay inta ku ayoota beelaha hawiya majeerteen Isaaq iyo dhulbaante tiyo uu iska barbariyay warfidiyeenadii beesha Wargangeliyo iyo weliba cid kasta oo beeshaasi hurtaa. Haddaba dhawaaqii dharaartii maanta ahayd ka soo yeedhay garaadka guud ee beelaha dhulbaante garaa jaamac garaad cali ayaa la arkayay bulshada beelaha Wargangeliyo oo si mugle hadalkaasi uga gadooday maadaama oo aanu garaadku marnaba xusin deegaan iyo dhul Wargangeliyo leeyahay oo looga soo gurmaday magaalada Laascaanood. Barbarka kale garaa jaamac garaad cali ayaa u soo jeediyay duulka weyn la yiri ee beelaha dhulbaante in marka halganka la galo ay lama huraan tahay in laga dhigo madaxa banaan guurka isla jeerkaasna ay isku bururaan rag iyo dumarku ama ay isla aqalgalaan gurboodka iyo gashaantimuhu. Wuxuu ka duulantay haweenka magaalada Laascaanood in ugu horeyn ay isaga la soo gaaraan xabad yar oo bacbaca oo uu beerka kala baxo haddii laga tegi waayana lagu soo daro raxmo yarey xilli aan u oonsan fahiimay Yuusuf Quujo oo iska xulubay. arrintan guurka ee uu haatan u kabayladay garaadka guud ee beelaha dhulbaante garaa jaamac garaad cali garaa jaamac ayaa ku soo beegmayso xilli aanay fariibo ka qodnayn wixii uu halganka ku sheegay ee magaalada Laascaanood ka adur dhabaayay. ugu dambeyntii garaa jaamac garaad cali ayaa soo dhaweeyay fallaagada fuushay buurta gacan libaax isagoo hoo sheegay inay berber taagan yihiin beesha garcasi iyo halganka ay beeshasi kula jirto xukuumadda madaxweyne Biici. wuxuu sheegay in haddii ay duulkaasi dhankooda isu soo majiiraan ay gurmad hiil iyo hooba taaran doonaan oo aanay iska guldhi doonin. in wiilka jariiban jooga uusan ka seexanayn walaalkiisa Laascaanood lagu dilayo, wiilka xaafuun jooga inuusan ka gamcayn uusan daawan karay walaalkiisa wax lagu yeelayo halkan. isaguna wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ka hadlayay madashii lagu ifraayay jaamacadda cusub ee degmada Garadag ayaa sheegay in isaga iyo Maxamed Cabdi Gaboose ururadoodii siyaasadda ee rais iyo ummaddu aanay dhicin ee la riday. wuxuu sheegay in raggii labadoodii urur afka ciidda u daray ay maanta fadhiyaan madashan ballaaran iyagoo hadda hogaaminaya ururo cusub oo la xusaa oo ay hilaadinayaan inay u soo baxaan. wuxuu intaa ku daray inuu xukuumaddii ururkiisa dhulka jiiday ugu biiray inuu isaguna ururadan dambe raqdooda ka tallaabsado. wuxuu sheegay inay arrintaasi tahay lugta lugteedii. barbar kale wasiir Gaafaadhi ayaa kula baxsaday waldayista wasiir Cali Mareexaan iyo Tabiic Xeelad Xaaji oo uu ku sabeeyey inay yihiin darjaantis iyo lagu fanaasiyey. wuxuu sheegay inay labadaasiniba jecel yihiin inay markasa iska qaadaan muuqaalo iyo jaantusyo ay meelahaasi ku baayaan. wuxuu sheegay in weliba ha ugu darnaado Cali Mareexaane ay markasta dabaan buulan yihiin baabuur guureysa oo sida wiilo yaryar oo afloootada sidoo kalena ku gaadhaan dhigilaha warka duuba. taasoo madaxweyne Soomaaliland nin bal waxaad soo sheegtaan reernimo meesha lagu geeyey iyo qori caaraddii waa may dhaceen. maantana ma dhacayso in qori caaraddii baa nin meesha lagu geynaa la yidhaaho oo taa calacashaa timo may ka soo bixin ma dhacayso. intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay moogyin waxweydiin ogaal ka sheegnay maxamed aadan dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanti. maxamed xuseen xirsi iyo cabdi xuseen xirsi waa laba nin oo walaala ah, midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, malaha gacal dhow oo waxtara. markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay dhabeeshay. waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adag la soo darisay. wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda. asalaamu calaykum, anigoo Aamino Daroor. waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaarsiin. wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigoo anigii oo gaabiyey oo indhihi ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ah meelay joogaanba in laygu caawiyo. waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. wasalaamu calaykum. bismillaahi raxmaani raxiim. walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4 sannadood annagoo ah ciraajka Daarulsunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay ehel iyo walaalo. waxa weeyaan male nin curyaana ayay walaalo yihiin. islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya,
مرنا ميبي كصورة ضاب حويا مرنا ده وحويا وحي نفتي سو عنا يا أي وكانتا مركب حويا دي هل كنا واحد هو هو قشرته أي مكوا بصو كرلا يش بدلوا على قارق نمشي من أفرت هسه ندود إلى هي ترتيب إنه هيني وحويا مركب يورا ليال إلى هي ترتيب صعوية.